isticmaalka wadada u dhaxaysa tuulooyinka Goobweyn iyo Qamqam oo markii hore gaadiidleydu ay sheegeen in dhibaato ay ku qabeen ayaa maanta waxaa dhismaha wadadaasi xariga si wadajir ah uga jiray guddoomiyaha jubbada hoose Cabdirashiid Cabdullaahi Gooni iyo sidoo kale duqa magaalada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf. Dadka isticmaala wadada u dhaxaysa labadaasi tuulo ayaa sheegay in waqti badan ay ku qaadeen jirteen dhaqsi ay ku tagaan halka ay doonayaan ama ay u socdaan, balse hadda rajo badan ay ka qabaan inay helaan wada nadiifa maadaama xariga laga jaray dhismaheeda. Guddoomiyaha jubbada hoose iyo duqa magaalada Kismaayo oo si wadajira u hadlay ayaa sheegay in dhismahaas ay fulinayaan maamulka Jubbaland, ujeedkuna uu yahay sidii dadka ay u heli lahaayeen wadooyin nadiif ah. Waxay sheegeen labada mas-uul waa guddoomiyaha Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf iyo guddoomiyaha jubbada hoose Cabdirashiid Cabdullaahi Gooni in dhankooda ay wadaan dadaallo ku aadan sidii loo dabooli lahaa baahiyaha bulshada ay matalaan. Waxaan taagannahay buunta laga hirgeliyey xaafadda ama tuulada Qamqam. Buuntada tani waxay ahayd hadda soo arkaysa buunta cusub hadda meesha la saaray. Meeshana waxay ahaan jirtay meel biyuhu fadhiistaan, bursan baabuurta iyo bini aadamkuba khasaare badan ka soo gaartay, baabuur badan ku gadoontay, dhibaato badan ka dhacday. Maanta waa ujeedaan quruxdeeda say tahay mashaariicda ay dowladda Jubbaland iyo saaxiibada iyada caawiyaan ay ku guuleysteen weeye inay ka hirgeliyaan halkan. Waxaa weeliyay halkan meesha hadda hortayda 800 meter meel biyo ka baxaan laga sameeyey oo iyaduna mashruucyada maanta la xarig jaraya ku jirta. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajma'in. Runtii annaga maanta adeemnaa Jubbaland goboleedka Jubbaland aan tahay gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, waxay noo tahay farxad. Waayo boolasigii ayaa wuxuu yahay itus oo itaabsi, nagamana ahaa u sawir nagama aha sida Soomaalida beryahan isku dacaadayso. Waxay naga tahay wax ka turjumaya baahida shacabka in aanu daboolno intii awooddayada ah. Waxaan rabaa runtii inaan u mahadceliyo hay-adihii caalamiga ahaa iyo kuwii localka ahaa ama kambaniga dhisaha ahaato ama kuwii kale ee fikirka wax ku lahaa. Waan u mahadcelinayaa runtii, waayo qofka bini-aadamka haddaadan u mahadcelinin, dabcan Ilaahay uma mahadcelinaysa. Waan u mahadcelinaynaa initiative-ka bilowga iyo fikirka waxaa iska lahaa dowladda Jubbaland baa iska leh inay qabsoonto oo wadadani oo shalay burbursanayd. Waxaan xasuustaa meesha hadda aan taagannahay waxay qabtaa 8 gaari baa ku qallibantay. Ciidan badan mannaxayaashu intii aanan wadadu hagaagin waxay ku aasi jireen meyno. Biyaha webiga iyo kuwa roobka Ilaahay keenay intuba meeshan way fadhiisan jireen. Dhib badan bay xagga transportiga u ahayd, laakiin maanta waad aragtaan waa quruxdaasi leedahay. Buundadan aad aragtaan haddii Ilaahay kuu siman gul yahay dhisan waa yaa laga dhisay. Gadaal markaad u noqotid dhinacan koonfurta hadda ujeedno waxaa la sameeyey meel ilaa 800 meter ah oo wadada la ballaariyey kadibna loo sameeyey biyo dhac ama drainage waxa afaqala lagu yidhaahdo. Iyadana guul weyn bay noqotay xagga isu socodka gaadiidka ama transportationka. Wadadan xariga laga jaray ayaa markii hore waxaa ka muuqday burbur xoogan, iyadoo markii meesha ay ka baxday dowladdii dhexe dalka kadib wax dayactir aanan helin. Maxamed Cabdixasan, Goobjoog, Muqdisho.